ودكومنت قاصرة ودكومنت حسابات كذا ودسكربنسي أنا عادي هاي نيلة هاي أنا هو محاها مركان ديني ني رومهاس وحلو بحنا مركو وهر ريسا كاتيجوريس كي دقالة أدلك إكسبورتيجي إمبورتيجي دخلي جدي بدأ نجس وقلي دتك دياز برضه على العقدة يسوق ليان أما عيره كقاتي أنا ما هشقي أنا و part of الدخل اللي قبل كي كمته وحوي و external حالي هذا income وقبل كي سوق عليه ويا لا ما هيو وحنو بيفين لا ما هيو لا ما هيو cross national product تيجي لا ما هيو قبل كان حاك صباح لا ما هيو GDP لا ما هيو cross domestic project product لا ما هيو dokumenti gaano waa dokumenti kala dhantaaran oo aan professional ahayn oo marka ugu horeysa integrity-giisa iyo integrity-giisu uu sanahayn baarlamaan dokumenti la horkeeno uu sanahayn waxa weeye hadii maxkamadaha waxa la yiraahdo court contempt waa parliamentary contempt waxa weeye xurmad darro baarlamaanka loo hayo dokumenti noocaan oo kala in la horkeeno waxa weeye anagu ma ahayn dad aan waxba garanayn ma ahayn dad aqoonyahan ee baarlamaanka u badan yahay qaarkood dadku xataa hadaysan jaamacada dhiganin common sense economic principles waa la yaqaanaa waxa la dhoofiyo waxa maxaa ahaa la soo geliyo haddii la ku run yahay dhaqaalaha ka yimaada VAT da ka yimaada waxaas oo dhan waa normal hadda waxay noqdeen maxaa la yiraahdaa uma baahna professionality iyo dad jaamacada kaga soo baxay marka waxaas oo dhan waa lagu ogyahay baarlamaanka waa ogyahay inaad marka inta sidaa noo gashaan maalin walba dokumenti silicdiliyeysan oo laba ila ka maqan tahay oo isha dhii ka daayo oo dhagay go-aanta noo keentaan macnaheedu waxa weeye baarlamaanku macno idin lama leh waana dhaqan aan ku arkay wasaaradaha oo dhan weeye tan maaliyaddu kuwaba sii jirtaba waxaan codsanayaa dhaqanka isaga ah haddee sidii saynab u tiri saynab waa runteed in ama baarlamaan ruu aan noqono oo xisaabtano oo waajibaadkeena ka baxno aan ilaahay hortiisa iyo ummadda horteeda galay ama sidii raba qof siduu rabo naga yaalo contempt nagu sameeyo maalin walba xildhibaan wasiira inuu siduu rabo noola dhaqmo oo muxuu ahaayto waajibkiisa inta kasoo bixi waayo weliba isagu uu faras cadde saaran yahay faras cadde aada u dheeraynaya uu saaran yahay bal ciddii laga heli karay haddii laydinka heli karo guryihiina iska seexda mushaharkeedana qaata dadka soomaaliyeedna been u sheegnayn inaa baarlamaan tihi waxa weeye shalay halkaasa waxaa isugu tegay goboladii oo dhan iyo madaxweynihii ra-iisul wasaarihii wixii ka soo baxay waa la socotaan waxba kama soo bixin sooma waa contempt waxa weeye arrintaasi waxay u dhaadhacaysaa dadweynaha dib u heshiisiinta ummadda soomaaliyeed 30 sano hal qof oo liider oo dadka heshiisiiyey ma jiro waqtigaa heshiisiiyey waqtigii heshiisiiyey qoloftii fuushayd baa maalin walba laga qaadaa waxaan usoo joogay kismaayo markii la isku qabsaday ayada oo makhaayadihii magaalada london waxa la wada cuni jiray laba qolo loo kala caabiyay oo qolo walba makhaayadeedi aad qolada kale aysan tagaynin dadkay u dhaadhacaysaa waxaad samaynaysaan markaa liider tahay oo qof liidera tahay waxay u dhaadhacaysaa dadweynaha waxaan rabnaa guddoomiye arrintaa hadda u dambaysay madaxda in loo yeero berri ama saadame inay baarlamaanka hortiisa ummadda ka sheegaan waxa shirkaas u fashilmay wasaaraddaana dokumentigeeda hala noqoto dokumenti fiican oo economic standard horta aniga horta waxay maqli jireen soomaaliya ma quusato waxaa islaan la furay fad uma yaalaa la yiri ninkii furayna falkiisa dib ugu noqday horta ma quusataanba wasaaradda maaliyadda wasaaradda maaliyadda xisaabta wasaaradda maaliyadda maba ka quustaanba baarlamaanka soomaaliyeed maxaa dhacay dhowr gooraa la keenay miisaaniyada la keenay intay hadda ku hadlayeen uu iraad ku hadlayey wasiir dowlaha ku hadlayay waa jawaabtii doorka horena u jawaabeen waaye baarlamaanka soomaaliyeed jawaab cusub ay hayaan ma jirto lacagahan aad leedihiin 30 halkee martay hebel halkee martay dalcagtaa meeshay martay waxay ka muuqataa iyagay ka muuqataa meeshay martay loo sheegayaa been marka marka waxa waaye xildhibaano anagu waxaan nahay shacab soomaaliyeed aan matalnaa shacabka soomaaliyeed oo dhan aan matalnaa waxa weeye shacabka soomaaliyeed waxay sugayaan in tukaan biilasha ay qaataan reerahooda askarta hadday tahay shaqaal hadduu yahay xildhibaan ani xildhibaanka kolleegaygaha ee 2 sano ka hor baarlamaanka ka fadhiistay mishaari xaq u laha mishaari mahayna gunay qaadanayeen xaq ma laha xaq lama siinin mishaari gunay qaadanayeen wasiirka waa ujeedaa meeshuu ka taagnaa
anagu waxaan ognahay rag qaata qandaraasi oo maalin kasta saddex boqol iyo afar boqol oo kun oo dollar oo la siinayo oo layidhi aqalee dhisteen iyo guryo qalabeeyeen layleeyahay wasaaradda maaliyadda lacag siinayso. Maxaa u diida miskiinka xildhibaanka ah oo ilaahay xaalkiisa ogyahay oo wadda ka shaqayn karo hay-addiisa tegi karin meesha yar inuu ka yimi tegi karin lacagti yaroo kirada aqalka isaga bixina oo mishaahadi isaga bixina maxaa u diiday in la siiyo xildhibaankaas mishaahadi xaqiisa in la siiyo maxaa u diiday war maxaa diiday maagasa barmaanka dariiqee lagu qabsadaan ee askarti maxaa u diiday kontankii doolar in la siiyo war maxaa u diiday agoonta ciyaalka aabayaashood inteen shabaab dileen ee faraanta ku dhintay waa oynayeen islaanta gobolka ee tirkaasan dad kale mishaahadiisa lama siiyo war ilaahay ka cabsaday barlamaano waa halkii uu yiri cabdirasaaq barlamaanka waxaanahay sacabke haddaana raggan xilka ka qaadaynin raggan xilka laga qaadaynin wasaaradda maaliyadda hadduu yahay agaasimahooda hadduu yahay wasiirkooda hadduu yahay maxay ahayd wasiir ku-xigeenkooda inta halkaa lasoo taada xilka laga qaadeen xildhibaano beenta la sheegine ee sidii hore ku soo gasheen haddana dib ugu soo noqonaysaane barlamaan ma mateelaysaane meesha isaga kaca wabilahi guddiga runtii marka koowaad waa u mahadcelinayaa xisaab xir aad dib u dhac weyn ku jiro oo sanadkii 2017 ayaa waqtigii kii 2018-kan xisaabin lahayn naloo keenay waa mahadsantiin marka midda labaad waxaan isla xisaab xirka laftiisa iyo waqtiyada la keeno oo aysan guddigu eed ku lahayn ayaa rabaa inaan su-aal ka weydiiyo wasaaradda guddiguna waa soo qoray qodobka 402 faqradiisa koowaad ee xoorasaadka golaha shacabku wuxuu qabaa in ugu maaragtay ugu dambeyn 30-ka bisha 6-aad in miisaaniyadda sanadkii tagtay la ansixiyo. Halkan waxay ku soo qoreen 10-kii bishii 10-aad 2018 ayayba miisaaniyadda la keenayba iyadoo xeerosaadku qabo ugu dambeyn 30-ka bisha 6-aad in la ansixiyo xeerosaadka qabo guddigaa soo qoray warqadiisa bejka koowaad baad ka arki kartaa bejka labaad. Haddana waxaa laga hadlayo xildhibaankii iga horreeyay uu ka hadlayay in dee brocedurkii iyo shuruucdii baarlamaanka u yaalay in la baal maro oo la baal maray oo waxyaalo aan ku qornayn brocedureskii la keenay oo miisaaniyaddan ay ka mid yihiin. Marka wasaaradda waxaan weydiinaynaa mawla kac ayay isaga khilaafsan tahay mise wasaaradda lamaba xisaabiyaba mise guddoonka golaha shacabka ayaaban xeerosaadka laftiisu ilaalin oo ku bareeshargareyn wasaaradda iyo howlaheeda waqtigii noo go'naa inaan lagu keenin xisaab xirka oo ay muuqato midda 2018-na juuntii hadda waa dhowdahay waqti yar baa ka kooban ka dhiman inaan 30-ka bisha ay ahayd hadda in doodeeda lagu guda jiro tii 2018-dii laakiin hadda 17-aan ku jirno. Marka arintaas cidday u taallaba su-aashaas wasaaradduna dee way ka soo dibdhacday waqtigii lagu talagalay guddoonkuna kolley ma u malaynaya inay bareeshar saareen. Marka arintaas runtii dee waa waxaan meesha u fadhina shuruucdii iyo waxaas inaan ilaalino oo baarlamaankan uu degsado waayo qodobka xiga su-aashii hadda u dambeysay ayuu la xiriirtaa oo iyadana ay guddigu soo qoreen 33,787,403 ka ziyaada qoondadii oo miisaaniyadda aan ku jirin lacago deeqa ah oo dalal kale ka yimid in lagu daray iyadana ogolaasho laga haysan golaha shacabka. Hadda marka ma ogolaashay ku tahay halkan haddii xisaab xirkii lagu soo qoray lacago qalab ah oo la isticmaalay oo qasnada dowladda si sharci darraa loogala baxay haddii la rabo meelo sharciyaha lagu bixiye meelo saxa lagu bixiye ma waxaa la rabaa in lagu sharciyeeyo xisaab xirka lacagaan baarlamaanku aseen oo 33,700,000 intaas. Tan saddexaad waxay tahay oo ka soo laabanaysa hay-ado badan ba halkan ku qoran oo miisaaniyaddan tirada badan oo dhan ay ku baxday hay-adaha wasaaradda maaliyaddu markay xisaabta soo xirayso xisaab xirka
ما هي أدي بي دول تكتا ومثلا وزارة شانيك العاق تكوب بحضا أما تلسيادة عيدا كالعاق تكوب بحا أما وزارة كالدوان حساب حر أي أسو قدبيان وأي كد البطو مية حساب تنو أسو حران ما سلعاقتي قوندرا هاي انتي لغسية انتي كد من ايد بي نوكال جران وأي نوسو قليان ميزانية ده هدي أي تاسي جرتو قد جمالية ده ملل ورايا واحد سبورت في دوكمنتيا أو كل سابسنا حساب حركة ديبلي أو هوسة وزارة ملل وراجي مس حسابات كان لوكر جراكلية وحي لسية وحي كم غنا دقاء يا لفيلي أي أن هل كان إمام باليير العك أن بدن كذا أنا بقول كي بكونتن يتضب قد وحي نشجن إن دقاء تاعي دي بدنا نوجي مت بقول كي بعفرتنا يصدق إحنا دخل جدلك أي تاعي العكس وح موقتة مرك الله جاي استعماله يصدق هي صدر مليون العكلة هنا يكدي من أي دقيقه العكس اللي فيله يينا يتماده من لا وراجي كتا وزارة الشرف تله دقيقها دولة لها أن كينن يميله اللي فيله يي اللي جهرين هي سببته لا جوستي مدن قدوم يي مدن يال كتلقلكي حسابتي أما محن كر هذا يميسان يدي الأنسيحيي لبقول يلحدن مليون بقول لبعتن يسجال كن صدح بقول يلبعتن يأفر دولار يي هاي وحال يري وحال يس محن كر هذا يو حال هلاي لبقول أفرتن يسدين مليون لبقول لحدن يكو كن يصدح دولار تاسو عودي جنت على سهان سجاشن يشان بقول كبر ميسان يدين لهلاي waxa baaqday oo kaliya oo aan la helin ay tahay 500 kiiba dhanka kale waxa noola sheegay lacag dhan 30 iyo 3 milyan 710 iyo 7000 400 iyo konton iyo 3 dollar oo aan miisaaniyadii hore ku jiray lala ansixinin in ayada maxan ku raaday lagu daray isticmaalkaan ay ku jirto dhanka kale waxaan aragnaa meeshaan inooga muuqdo jaantuska budgetka sida loo isticmaalo percentage waxa noo muuqdo وزارتها أديك بقول وزارتها أديك وزارتها هنا كباقدين وزارتها أديك هنا كباقدين وزارتها قارنة كباق وزارتها كوري ومحن كور هذا هولها هنا كباقدين أفر دبى تضبه وربحين تقول دي جسود ياري يمرك الميزان تبو في رسابة وزارتها كله أديك أما حيدها أطلق على هنا هنا كباقدين ماشي كل اليوم wasaaradaha dalka miisaaniyadii lagu taragalay inay ka baaqdeen isticmaalkooda 4.7 hay'adaha adeega dhaqaalaha inay ka baaqdeen 2.61 sidoo kale hay'adaha adeega bulshada ay ka baaqdeen 10.47% inay ka baaqdeen hadii marka budgetkii la yaani ku talagalkii miisaaniyadii 500% ay ka dhineyd 33 milyan iyo 700 ya dheeraad oo aan ku jirin maxan ku raadada lagu soo daray isticmaalkii markii la isku dardara miisaaniyada guud ee waxina 500% ay ahayd dhanka kale isticmaalka dhamaan hay'adaha lacagaha ka dhiman celcelis ahaan ay ka badan tahay 5 miisaaniyada ka dhineed helitaankeed wixii la helay lagu talagalay yaani meeshaas waxa iga muuqata lacag dheeraad ah oo aad u tiro badan oo aan miisaaniyada ku xusneen wasaaradu waxan karnaa inay noo faahfaahiso oo aan la isticmaalo wasaaradu aan isticmaalin meesha ku jirto dhanka kale waxa la sheegay lacagahaas miisaaniyada aan lala ansixin ama aan ku jirin in loo isticmaalay dhacdooyin ama masiibooyinkii dhacay 14 October waxba ay ka mid yihiin waxaan halkan ka aragnaa marka aad u sii akhrisaan wasaaradii ku shaqada lahayd masiibooyinkaas miisaaniyada loogu talagalay 1.2 inaysan isticmaalin ayaduna waa su'aal arrin la faahfaahiyo hadii miisaaniyadaas isticmaalin lacag dheer aan loo isticmaalay leeyahay in la isqabo si aan u baahanno dhanka kale waxaan aragnaa mashaariicdii bulshadaan marna abaare iyo marna abaare la daala dhacayo oo ay gaajo dhamaanayo marna maxaan ku raahday bigii daad ay qaadayaan mashaariicdii deeqaha hay'adaha deeqaha bixiya ama dawladihii yaani mashaariicda dalka in wax loo qabto u soo gudbiyay yaani miisaaniyadii waxay ugu talagaleen 408.61 dhibaatadaad maan dalka ka jirtay oo ognahay in la isticmaalo way sida ay ku dhacday baa ugu baahanahay marka aad yaad u maasantii waxaan rabaa inaan ka hadlo mabaadi ama principle is good oo maaliyadeed oo la dhinac maray annaga waxaan nahay hay'addii ugu sareysay ee sharci dejinta
marar badanna waxaan aragnaa in sharciga aan la ilaalinin dhaliisheedana dabcan waxaa iska leh guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka intaba waa la wada wadaagaa guddigan hadda jirana suu ku yimid iyo qaabkii loo soo dhisay iyo waxa dhanna waa ognahay inaysan ahayn qaab loo maray xeer hoosaadka iyo shuruucda noo degsan marka hore waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo waxaan nahay hay-addii ugu sarraysay ee sharci dejinta cidda laga rabo sharciga inay ilaaliso waa annaga annaga haddaanan sharciga ilaalinin wax meeshaan ka soconaya malah mudane guddoomiye waxaa meeshan loogu soo qoray waqadan ama documentigan xisaab xirka 2017-kii lacaga la isticmaalay oo miisaaniyadda 2017-ka aan ku jirin mudane guddoomiye in lacag la isticmaalo waxay u baahan tahay sharci baarlamaan iyo u baahan tahay in la yimaado oo la dalbado waxaa moodaa guddoomiye siraaji hadda markuu hadlay inuu yiri waxaana loo sheegay in lacagaha qaarkood loo isticmaalay in masiibooyinkii dhacay ay ka mid ahayd October 14 in loo isticmaalo waxaan qabaa ayada nafteeda haddii loo isticmaalo caddaymana waa la rabaa baarlamaankana in la keenay ahayd emergency baarlamaanka loogu yeeri karaa waxaa la dhihi karaa arrintaasaa jirta lacagtan in la isticmaalo waay mudane guddoomiye waxaan rabaa waxyaabahaas ku qoran documentigan waxay ka hor imaanayaan xeerka maaliyadda waxay ka hor imaanayaan mabaadida guud ee maaliyadda ee dastuuriga oo uu ka mid yahay qodobka 222 marka mudane guddoomiye waxaan rabaa weli waxaa intaas ka daran in hanti dowrkii soo baaray oo warqad lifaaqa soo raaciyey oo uu yidhi waxa aan soo arkay waa wax sax ah mudane guddoomiye horta waxaan rabaa in hanti dhowrka loo yeero sababta uu warqaddaas u soo raaciyey isagoo og in sharcigii la dhinac maray in jawaabna laga siiyaan rabnaa haddii kale waxaan noqonaynaa maalin dhaweed sidii la sheegaayay golaha sacabkaan noqonaynaa sharciga haddaan la ilaalinin aan la ilaalinin waxaan nahay golo sacab u sacabtu maayo wax walboo meesha la keeno gacanta uu taagaayo mudane guddoomiye anigu intaasaan rabaa inay sheego sharciga aan ilaalinno haddii aan nahay hay-addii ugu sarreysa ee waddanka ka dhisnayd ee sharci dejinta hana loo yeero hanti dhowrka hana la weydiiyey sababta uu warqaddaas u soo raaciyey ha la weydiiyey wasaaradda wasiirada hadda joogo staafka hadda joogo guddiga documentiga noo keenay sababta ay noogu keeneen documenti sharciga dhinac marsan ayadana waxaan rabnaa inaan jawaab ka helno waxaan aragnaa meeshan inay ku qoran tahay hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo wasaaradda gargaarka waxaan ognahay hay-adda maaraynta masiibooyinka in loo bedelo wasaaradda gargaarka wasaaradda gargaarkana ay leedahay budget u gooni ah marka inta waxa ku qoran laba xisaabood mudane guddoomiye oo kalaha wasaaradda gargaarka iyo hay-adda maaraynta masiibooyinka oo wasaaradda gargaarka markaa fiirisid ay bannaan tahay wixii loogu talagalay laakiin hay-adda maaraynta ugu qoran tahay 295,000 haddana markaa fiirisa xisaabtooda oo aad dib ugu noqoto waxaa cad in ay dhaheen guddiga ay soo qoreen waa rabnaa aan caddaynayna siyaan ama guddiga ama wasaaradda labada midku ku haboon ay noo caddeeyaan guud ahaan hay-adda adeega maamulka waxaa ka muuqanaysa celcelis ahaan inay ka baaqatay in badan wasaaradaha 4.72% balse warbixinta ay muujinaysa in wasaaradda gargaarka ay ka baaqdeen 52.41% halka wasaaradaha dastuurka arrimaha dibadda iyo qorshe arrimaha dibadda iyo qorsheynta ay ka baaqdeen 19.96% iyo 13.44% waxaan rabnaa mudane guddoomiye arrintaas in sharaxaad ay nooga bixiyaan guddiga ama maxay ahayto wasaaradda midda dambe ee aan fiirinayn haddaad fiirisid mashaariicda qaybta ku qoran tahay mudane guddoomiye isma laha laba meelay ku kala qoran yihiin mashaariicda gunooyinka meeshaan 4,118,613 ayaa baaqatay aa la yiri markii inta loo fiiriyeena xisaabta isuma dhiganto oo bajetkii loogu talagalay ee ahayd waa 3,791,708 iyadana farqigaas u dhexeeya waxaan rabnaa mudane guddoomiye guddiga ama wasaaradda inay iyadana ay falanqayn cad naga siisaa u baahanahay
waxaan aragnaa in meeshan ay ku qoran tahay mashruucii dibudejinta deegaanada ama degmooyinka waxa laga wada ma aqaan ayadana meeshan waxaa ku qoran lacag ₱600,000 ay ku qoran tahay mashaariicdan oo inta ku qoran waxay u baaqdeen ma waxay tahay wasaaradda buuxin weysa requirementigii laga rabay mashaariicda inay noo hirgasho marka waddankeena waa ognahay waxaan ka imaanay meel dheer waxaan u soconaa meel fiicanaan hiigsanaynaa hiigsigeenii noogu hagaagi lahaayeen mashaariicdan waxay u suurageli weysay ma wasaaradda u buuxin weysay requirementigii laga rabay mashaariicda inay soo buuxiso mudanu guddoomiye iyadana waa u baahannahay runtii inaa ogaano ugu dambeyntii mudan guddoomiye meeshan waxaa ku cad in wasiirka maaliyadda uu yiri 2017-2018 waxaa noo kordhay dakhliga waddanka soo kora haddana markaa akhriso warbixinta ee jaantuska ay noo soo gudbiyeen guddiga waxaa meeshan ku cad inuu runtii qodobka koowaad uu aada u dhacay wixii aan sugayn aysan ahayn laakiin ay soo korortay haddayana laga hadlay ay soo korortay daqliga aan canshuurta ahayn waxaan la soconaa maalindhaba markii dakhliga laga hadlayena aan ka hadlana xildhibaan ka mid uu ka hadlay in dakhligan waxa uu u koray meesha uu korarka ka yimidna waa u baahanahay sababta waxaan aragnaa in ummadeenii lagu hayo markay taarkooyinka dalbanaya especially guddiga maxaa dhahay wasaaradda gaadiid ama taarkooyinka la sameynayo ama la qaadanayo leysanada lacagta meesha ay ka timida oo faahfaahsanna waa uga baahanahay mudan guddoomiye aad iyo aad waxaan xasuustaa 2017-ka bilihiisii hore isagoo sanoo kale guddoomiye muddo u jeergaray ee golaha ayaa waxaa la horkeenay xisaab xirkii 2015 iyo 2016 wuxuu ka codsaday golaha in la sii daayo xisaabtan laakiin xisaabta dambe si adag loo xisaabtamo si dalkan aynu u dhaaranay runteena waajibaadkii inaga saaran u gudanno tii unbay tanna ka mid tahay in xisaab xirka 2017 maanta aynu fadhino xisaabteeda xaggan runtii xisaabta khaldanta dalkan ma jirto qof loo ciqaaba mana dhici karto xilligan xaadirka ah laakiin in cid loo ceebeeyo unbay muhiimadu noqon doonta qofka xoola umadeed oo dalkani leeyahay wax ka musuqmaasuqa taana markay xeerkan joogto baarlamaan lama arki kara hay-adaha soo nidaamiya oo ogaada haddii musuqmaasuq jiro iyo haddii xisaabta gudaheeda iyagu xaq u leh inay hoos u ogaadaan innagu ka xildhibaan ahaan waxaa ii muuqatay haddaynaan miisaaniyadan sixin 2017 may suurto gasho inaynu xisaab xidh maanta daba kacno miisaaniyaddii 2017 aynu sii daynay waxay ku dhisnayd waxyaaba badan oo runtii ay tahay qofka xildhibaanka inuu ka eego waxaa ka mid ahaa kala wareejimaa jiray oo miisaaniyadda kusoo baxay kala wareejimuhu say u dhaceen xildhibaan kasta inuu ogaado waa xaq lagu leeyahay oo shacabkii soo doortay ku leeyahay kordhis iyo dhimis hadday dhacday waa xaq lagu leeyahay xildhibaanku inuu ku ogaado xilliga xisaab xirhka la keenay haddii jirto maxaa ku idhaahday mudnaanta kharash bixinta oo mid aada muhiima oo budget priority-gu 2017-kii aada buu uga duwanaa 2019-kii iyo 2018-kii sanadadan dambe waxaad moodaa waxyaabaha kale kharashaadka maaliyadii waxaasi xagga hore soo geliyeysa wasaaraddu laakiin sanadadii hore gunnada iyo ciidamada iyo raashinkay waxaasaa kor soo marsanaa horka qolka kharash kasta oo baxay oo xisaabtiisa la xidhaya waxyaabahaas inaynu ka eegnaa waa muhiim sidaa daraaddeed xisaab xirhkii buugga ahaa ee hore aynu uga doodnay wuxuu ku qaybsanaa sectors runtii aan waxaggan maalintay aad baan uga qayliyay waxay war sector ka daaya guddigu hadda xisaab xirhkan ay noo keentay sector maaha runtii waxaan ka dhex arkay inay hay-ad sidii xisaabtu ahayd budgetka ku ahay ay usoo dhigan waa inay ku ammaanan yihiin intaa marka laga yimaado miisaaniyad kasta ujeedooyin bay leedahay la gaadho oo lagu xaqiijiyo warbixinaha noo yimaadana runtii ma sheegaan malaayiintaa doore la bajet gareeyey ama la soo kharash gareeyey wixii achievement se lagu soo gaaray hadday amni tahay hadday adeeg bulsho tahay iyo hadday tahay waxyaabaha kale muhiimka waa bulshada soomaaliyeed waxa aan kokaa toos u gada geli doonaa su-aalahaygii walow marka horeba budgetkeena aanay ku jirin gobolka banaadir lacagta ka timaada ama lagu dhex maamulo gobolka dhexdiisa oo mas-uuliyad naga saarnayd oo aada moodo khasnad kor ka furan inuu iska noqday gobolka banaadir haddana xisaab xirhkan kama muuqato waayo budgetkaba kumay jirin kolkaa su-aalihii hore laydiin weydiiyey waa iska dhaafi doonaa inta hadhay uu ma ku tegi doonaa biidnillah waxaan idin weydiin lahaa ka wasaarad maaliyad ahaan deymihii laga galay dadka soomaaliyeed 2016 iyo sanadadii ka horreeyey
sharciyadna looma marin waa la kharash gareeyey waxaa la yidhi ila dakhliga oo baaqday ayaa lagu daboolay bal ilaha ay ka baaqdeen ee dakhliga ee kuwa loo isticmaalay yacni ay alternative u noqdeen bal kuwan inaad wax nooga sheegtaan waan jeclaan lahaa waxaa kaleen jeclaan lahaa lacagta actualka ay soo xarootay 284 million iyo lacagta la kharash gareeyey ee la galay 3 million meelahaas u dhexaysa lacagta ku hadhay accountka bangigana waxaad tiraahdeen maalintii waa mashaariic haraagaas waa mashaariic sida buugale ku taalla lacag mashaariicda u taalla 3 million xaggaad ku ogtiin weye noo sheegay intaa waxaa ii soo hadha waxaa la yidhi marka sanoo kale loo xisaabtamayo waxba la isku reeban maayo sababtaan ugu ordayay hay-adaha loo xisaabiyo waxaan rabaa bal tusaale inaan siiyo wasaaradda maaliyadda iyo siday xisaabta u xilmasana kadib inoo sharxaan ka xilibaan hadda baarlamaanka aynu ka midka nahay tusaale u soo qaadanaya anigu waxaan xildhibaan ahaa 28 bilood waxaan rari koskii guddiga aragnay 3 bilood oo 2 bilood oo ka mid aanu sanadkan aragnay sanadkan 2017 oo dhan 1 bil baanu rari kos aragnay baarlamaankana bogsiskiisu waa fully baked waa la wada baxsabay ka dhigan tahay xisaabiye iyo wasaarad maaliyad waxaan ognahay inaad 3 bilood kasta haydaad dowladda kula xisaabtantaan oo tiraahdaan haddaydaan xisaabtii 3 bilood ee hore keenin mid cusub idinma siinanno magara baarlamaanka miyaad ka barakaysateen lacagtii sare way baxday xilibaaridina ma soo gaarin ma isee u xisaabtantaa baarlamaanka iyo hay-adaha sare ee dalka horta ay saaxiibka oo daas asxaabteyda horaa ka hadashay oo waqtigiisii yacni dib u dhac weynaa ka muuqda laakiin aniga hadda markaan wax yaran xigashahan soo xigtay xaafiiska hanta dhowrka warqadda oo kusoo lafaqay warqaddan markuu dakhliga iyo kharashka oo kala jaray oo labadaba soo muujiyey farqaa waxaa u dhexeeya 26,949,508 ayaa u dhexeeda kharashka iyo dakhliga 33,000 iyo qadaadeecna dakhligay kusoo biirtay oo meel kale ka timid intaana waxay ka maqan tahay kharashkay ka maqan tahay yacni dakhligii ayaa ka dhimanaaday waa meesha kharashka ee rabay inay ku biirto intaan marka intaan iyo 30 markii la kala jaray 3 xisaabta soo harayda waxay baan ku tahay asrada wasaaradda ayaa laga rabaa taas horta baarta waa yacna waa hanti dhowrka ayaan dabagala arigi ma aanan fiirin xataa xisaabaha kaleeto iyo guddiga iyo midna intaa markaan uga gudbo halkaas waxba waxaa laga dhawaajiyay xuquuqda maadaama ay siyaada taalo marka xuquuqdii aan marka ansixina lagu lahaay wasaaradda maaliyadda oo aba ha ahaado shaqaale xuquuqdiis aba ha ahaato baarlamaan xuquuqdiis aba ha ahaato wasaarado xuquuqdood markaan ansixinaynay way ku dhex jirtay intaas oo xuquuqda inay bixinayaan budgetkay la yimideen oo 2,260,000,000 ah ayay ku dhex jirtay inay bixinayaan dakhligina way ka sarreydaa hadda marka lagu daro 33 iyo qadaadic marka lagu sarreeyo way ka sarreydaa 260,000,000 dadkiina wax laba siin marka taa waxaan rabaa wasaaraddu inay xisaabtan meel u yeesho dadkii oo wax gaarin dakhligii ay ayadu soo bandhigatay oo ay ka badan gacanta ku dhigtay wasaaradda laga rabaa asalaamu calaykum